كلمات أدوين هديها تهديد نمات كبشن هي رمضان انت ان لقارين تضبجير هديقو آدن كور قبين اما شخصي إساقو أنكور هينين ايو حقي جنية اما آد قاريسة تاجر نمو مالك اياكو حاجة هذا اياكو قد بإذن الله سبحانه وتعالى بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أسعد الله أوقاتكم بألف خير وجعل الله الجنة مثوانا ومثواكم ومأوانا ومأواكم ويرزقكم الله بفيض حسناته آمين سود هذا ولا ليال ولا لك ولا شمراتك له ربي سبحانه وتعالى مرادك إن الله يدين سخيره هذه مقالك الله يدين سارتان عفما الله يدين سيو أولاد سن الله يدين سيو مالك الله يدين بركيه فملك الله يدين بركيه عذوك الله يدين كغبته شرطي شيدانك الله نقا غبته لا إلهي سبحانه وتعالى قامين ها مالك إلهي سبحانه وتعالى si dudurka oo kale allah idinkusoo daayo oo baraka leh oo aan fidno lahayn janat alfirdows allah kaa waraabiyo cimriga allah kuu barakeeyo aamiin yaa rab alcaalamiin aan ku sallino ma jecelnahay nabigeena moxamed sala allahu caleyhi wasalam jawaabta waxay noqonaysaa haa allahuma salli calaa maxamed waclaa aali maxamed kamaa sallayta claa ibraahim wacla aali ibraahim inaka xamiidu majid allahuma baarik calaa muxamedin wacala aali maxamed kamaa baarakta calaa ibrahim wla aali ibraahim inaka xamiidu majid soo dhawaaday walaalayaal bismillaah inshaa allahu tacaalaa kalimadan waa kalimaad cajiib ah oo mucjiso ah haddii aad dhaadid oo ada akhrisid adiga oo cidna aysan kaa kala goynin ama qofna kaa dhexgelin faa-iidada kowaada kells waxay tahay maalka iyo taajirnimada iyo xoolaha ayaa markaasi ka yaabin doonaa sida noloshaada ay isku beddasho maalkana uu kuusoo galo biidniillaah casa wajal waxaad umla kalmi doontaa inshaa allah bishaaraad aada u waaweyn oo lagugu bishaareynayo waxyaabo markaasi khayr badan oo aadan filanaynin intii bishan ka dhiban idinka ilaahay subxaanahu wa tacaala magacan yacni waxyaabaha kusoo arooray oo waxyaaba markaasi mucjisaad la dhihi karo markii la tijaabiyey la akhriyay insha allahu tacaala aana warka idinku badin waxaan soo koobaynaa muuqaalka oo waa idinsoo dhiibaya kalimadda iyo magaca haddaad aqrisid muuqaalka bilow ilah dhammaad faa-iidadiisi way isku xiran tahay ee walaal sii dhamaystiro haddiy intaaad soo gaartay waad ku maadsantahay ilaahay subxaana watacaala ramadaanka si caafimaad badan allaha kuugu gaarsiiyo camalkana allaha naga aqbalo muuqaalkana hadaadsii lagaraysay ilaahay subxaanau watacala ha ku jeclaado malaigtiis ha ku jeclaato awliyada iyo saalixiinta haku jeclaadaan amiin inshaa allahu tacaala magaca oo aan markaasi muuqaalka idinkugu soo gudbinayo waa magaca cajiibka ah ee markaasi inta badan haddaan tijaabinay aan ku arkayno inshaa allahu tacaalabarakada magacaasi waa ismuallah albaariu albaari magacaasi weeyaan albaari macnaheeda waxaa laga wadaa waa allah subxaanah wa tacaalaa khalqigan iyo bani-aadamkan iyo koonka u casaaran meel ebara kasoo bilaabay ee aan cidna ka koobiyeyn dadna kasoo dhoogan isaguu abuuray allah subxaanah wa tacaalaa khalqigiisa si aad arkaysaan waa midka bilaabay weeyaan fa rabbunaa subxaanah wa tacaala huwa aladii khalaqanaa min cadam waa yarsuqunaa min xaythulaa naxtasib meel aanan filanaynina waa rabbiga naga arsaaqa ee nagu qoodiya haddaba shuruudaha waa iska caadi dharkaagi iyo jirkaaga iyo meel degan oo hawo fiican oo nadiifa ooaan buuqi jirin bacda salaati alcishaana ay tahay xilli wanaagsan ooad seexanaysid ayaad la imaaneysaa kadib inshaa allahu tacaala haddaba maxaan ku celcelinayaa waxaad kowdii akhrinaysaa oo aada ku bilaabaysaa suurat alfaatixa ayaa toddoba jeer ahrinaysaa سورة الفاتحة آية مركزية تدبر آد آخر نيسا كتبنا واحد آخر نيسا إن شاء الله تلاوة دلوات آية الكرسي آية مركزية كوال على نيسا شنجر آية آية الكرسي آخر نيسا تلعب تسدح حاد واحد قصة محمد صلى الله عليه وسلم طريقة صدني سدح جير اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم صدني سدح جير آية talabada afaraad ee ugu dambaysa magaca allaah ee yaa baariu ayaa toddoba jeer akhrinaysaa haddii aad ka badiso oo aad tiro badan geysanaa way kasii fadli badan tahay cadadka muhiim ma ahan ee niyadda iyo qalbiga ayaa muhiim ah yaqiintuna muhiim ayay tahay ee rabbi subxaana wa tacaala arsaaq waasaca oo xalaalah allah na wada siiyo cimriga allah noo barakeeyo owlaada allah noo barakeeyo walaalka walaasha muslimadda ay halkaas soo gaartay ilaahay ku barakeeye muuqaalka meeshii aada gaadhsiin kartid iyo guruubyadii aada ku sheergarayn kartid ku sheergaray ilaahay ramadaanka kuma dhaafsiiyo barakadiisa iyo khayrkiisana allah kusoo aadiyo asalaamu calaykum